ciidoodan iyo xafladahoodan hadday tahay Christmas Day aynu soo dhaafnay, hadday tahay waxaanay New York u yaqaanaa labadaba, ee caawa gelinka dambe bilaabmaya, ee aad arki doonto blue light-ka la ridayo iyo halka dadku marayo, dad baaba u sii xidxidhanba oo u sii diyaaraba. Waxaa nasiib darro weyna meelihii dadka muslimiinta xarumahoodii diintu ay ku yaalaan iyo duwal al-khaliij halkay maanta marayaan. Inagaaba dhaanaa la odhan karaa, Soomaalideenna waa dhaan. Geedkii yaraa $10 iyo $20 la siin jiray Christmas ay qaadan jireen meelaha la wadwadi jiray $3,000 buu marayaa. Sida loo kala iibsanaya nasiib darrada dhacday. Ciidahooda haddaba markay culimadu ka hadlayaan waxay u soo qaataan nusuustan. إلهي بقى وحده والذين لا يشهدون الزور وحي إلهي أمانا أولادي سيا مؤمنين توحد لقنك مؤمنين توحوي مركي وحد دم بيقى صوم مران ويس كرافانو مرد جيستان أو كما رقما علماء وحي إليه زور كأي دم بيقى وعيده هذا ساكم ده رسولك صلى الله عليه وسلم والدليل الذي حارنت نبينين وضنا عيده ذينا للدبال دقين وحو مدينة تقئيق ورهير مدينة أي ليهن لبما لبا عيدود بيلهاية عيد مهرجان كأي عيد نيروش نيروس بين من قبان الله نايم كرهير ميغينا الدبال دقين وحانو قانو قيقو علين قوينا كلا الله دي أقل كا الباب كيس إلين كأقل كا دبنا الله شدة نفريان اللي جورعه هبين كان لجوح حساب تماء والنقطة هبين كاسي هبين علامة سن لبلا ما الموت بحسي شرين رسولك صلى الله عليه وسلم ويديا وحيد هذا دوا الله بعيدات به أنا واسي وضينا ما يسكت ده يبر الله كخير بدن بيقول هيدن كوب بدلي عيد الأضحى وعيد الفطر لبلا عيدات النقام رسولك صلى الله عليه وسلم عيدها استجدت كودي ذي نبى مال سؤال ويديه وحوري وقت هران نذر كوج على ماش أبوان الله إذا هذا إن الناس كوج ورعه قالينا كوج ورعه قال بوان هذا تيجيسو ميو يا لابو رسولك رسلام سلام ميو هل كايا لا أتلا هذا وحبان كوج ورعه يا ما يبو هل كان فيها عيد dadka waqtigi gaalada miyey jirtay ciid halka lagu qaban jiray maya hadaba iska fulin kartaa marka la nadra la la wafaa linadri fi ma'siya wixii dambiya hadii aad ku nadarto lama fuliyo rasuulku sallallahu alayhi wasallam markuu hadminta sameeyay ee uu diiday diinta kufriga dadka muslimiinta ah wuxuu markaa ku abaabulay oo u sheegay inay ciidahooda weyneeyaanay oogaan sidoo islaamku u faray maalin maalmaha kamidaba caaish hadithku waa saxiix weeye waxay leedahay Abu Bakar baa soo galay abla yareer baa baalka durbaankay tumayeeno nabiga agtiisa ku garaacayeen iyagoo dabaal degaya ciidii maalinka ciida rasuulku iska daayay sallallahu alayhi wasallam ha farxeenaha dabaal degeen أبو بكر با مركا وديده هبله وحي غراعيين اسكدا ابو هذا عيدنا اهل الاسلام وما انت وعيدني هدينا ددك مسلمين تا اسك فرحان ها غراعيين دايرتا سي اسكدا وعكلو رسولك حسين صلى الله عليه وسلم ايام سدا اي مالمها عيدها سند كنو كلا دوينين عيد اسبوع روينو كلا دوانت انغا عيدنا وا جمعه يغنا وا سبت دي احد هلك الله اسلام مريا ما فصحي ولك حي جمعة دي خميس وحسين مريا عالم الإسلام إن بدنا كم ذا إن جمعة دي ما لنا شغل قديم وسبت دي أحد الله كعاد نبي واحد نحن الآخرون السابقون وما ذا هي النجا قدم بينا صباح حد أدوية ذا مرك الله يقو لكن آخرين النجا وصهر رينينا ما لنا كن جمعة هنا waxay ilaahay u bandhigay qoladii yahuudda iyo nasaarada in ciid ka dhigaan ay weynayaan oo labadood way diideen yahuudduna sabtida ay doorteen kristanka ama nasaaraduna waxay doorteen xadda inaga labadaba ka horeyna doorashadeedu waxay keentay inay naga dambeeyaan ay dib dhaceen ay xaqi weydaarteen tamayus baytul maqdis arimaas inuu nabigu nabarayo sallallahu alayhi wasallam inuu ummad gooniya
waxa kala aan bananaayn in hadiyadooda la qaato. Nin baa Cali ibn Abi Talib u yimido wuxuu keenay hadiyad. Maxay ahayd buu yidhi hadiyadooda waa hadiyadii la qaybin jiray buu Nayrushka iyo maalmahan gaalada ciidooda. Markaa waxa uu yidhi fastacuu kulla yawmin fayruusa. Wuxuu yidhi dee isagu ninku xaflad iska samaysta fayruus la yidhaahdo Nayrushka iska daayo magacoodii iyo hadiyadoodii iyo xafladoodaba iska daayo xaflad gaara samaysta iyo maalin walba waqtina ha ku qaydina hadiyada kala qaata waqtina ha ku qaydina. Markaa wuxuu diiday in hadiyadooda la qaato waqtigoodana la raaco waqti mucayanana loo samaysto. Sidoo kale waxaa la diiday tahniyada oo tahniyadu inaad tahniyadayso tidhaahdo maalin wanaagsan ciid wanaagsan inaad tidhaahdo gaalada ciidahooda waxay sheegaysaa baadilkooda inaad ku hambalyeysay. Baadil bay waxaan waa baadil waa xaq darro. Marka haddii aad qofka ku hambalyeyso waa inaad waafaqday bay ka dhigantay oo aad sugtay baadilka. Mana odhan kartid anigaba way hambalyeeya ciiddayda waayaamaha ciiddeeniya Ramadaantii wayna hambalyeeyaan. Dee adiga waa xaq in lagu hambalyeeyaana waa xaq laakiin isagu waa baadil. Marka baadilna lama hambalyeeyo. waxay culimadu markay nusuusta iyagoo ka duulaya isla waafaqeen calaa taxriimi attashabuhi bilkufaar wa xuduuri acyaadi. intaasoo daliilaa markay eegeen inay gaalada in laysku shabahana xaaraanta ciiddooda in la xaadiraana xaaraanta. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.